heesta ugu horeysa falanqayn geli mayno ayaynu daaha ka furaynaa waxaana ula furayaa gudoomiyaha xidigaha geeska ciro iyo weliba aamin afriik soo dhaweyntooda iyo gelbintooda iyo ciyaartooda iyo masraxooga ayaan idiin kala baxayaa heesta aad kula qaadayso aamina waxaalaanii inaabtidii helay idinkama afroona inaabtidaabaad heshay marka hahey markaa idinkaama horeyso waatay waa hees aad qaaliya dabcan sidaan hordhaceedii ka arkayo dambeyshadeedana aynu dhegaysan doono heesta ayaa sameeyey heesta waxaa sameeyey cabdilaahi xasan gani aad baan salaamayaa abtigay laxankana waxaa sameeyey alustaad nasir maxamuud cumar yare hoosnaan aad u salaamayo iyo muusigii axmed wali ibraahim maxamuud furule iyo codkii anigii aamina oo ilmaabtii salaaca oo la isku gelbinayo waatay waxaan ka jecelahay inaan idinka bulshada idin kala baxo hayaha
like I.